رحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوناها جمهورية سومالي لان مدني موسى بيح عبدي أي حفيسك لوغة تريو قرنك جمهورية سومالي لان وكويا لقصر مدحتوية كو قابلي فؤاد عبد الرحمن ديري ونفر سميقانا مهندسة فرشحنا إسلامر كان اختراقي على مدى قرنك جمهورية سومالي لان وبركة كوبان إن بسنكا ugu sareeyay tooxiidka calaamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku xardhan farcas oo bir ka sameysan kafada miisaanka baaska labada gacmood ee salaamaya iyo caleenta ku xardhan oo midabadii astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka kooban tahay ayuu fuuad waqti badan geliyay een waxa suurta gashay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dheeri gelinaya wax soo saarka iyo meelmarinta fikradaha saliimka ah ee suuban ee shacabiga reer Soomaaliland dhalinyarada iyo waayeelba ay la yimaadaan dhiri gelinaya fuad qasriga madaxtooyada madaxweynuhu ku qaabilay fuad shacabiga reer Soomaaliland ee u suurta gashay inay daawadaan in astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo midaba casaana buluug iyo akhtar ka kooban oo aad u farshaxan cadaan uu ku jiro midaba badan ka kooban bisinka uu ku bilaabay waa sameysay bal waxa shacabiga u sharaxda ka fadan in astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ooya ama isku wareeg garan oo kala oo aad sameysay waqtigay kugu qaadatay fikirkan iyo goorta kugu dhashay iyo hawsha aad u qabatay inaad sameyso calaamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wallahi fikirkan iyo iyo hawshan iyo tacabkan horta wax saa u sii weyn ma aha marka xagga farsamada la eego xaggeega simbol bay ka tahay insha Allah wax weyn waan ku hamiyeeyaa ama hamigeyga iyo inaan hindiso wax ka waweyna waa ku tala jira horta ilaahay baa mahadleh waxaanan u mahadcelinayaa oon aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo igu qaabilay xafiiskiisa ayaan aada ugu mahadcelinayaa isagana baashan walaal waxaan ka sameeyey bir baan ka sameeyey bir weliba kala duwan ayaan ka sameeyey imika inta bir ay meesha ku jirta isku mid maaha way kala duwan yihiin waa bir kala duwan silsiladda wad arkaysaa iyadu samad garan gorgorka kafada miisaanka yacni astaantan waxa igu dhalisay kulli qofkii muwaadin uba garanaya samaynteyda waa igu dhalatay kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sameeyo oon soo saaro wax waddankeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena muujinaya weeye mar walba waa calaamadeena marka waxaan wanaagsan yacni in dahab laga dhiga xitaa dahab laga sameeyana way istaashaa soomaad gal imika birba baan ka sameeyay anigu marka alxamdulillaah ilaahay baa mahadleh bisinka ayaa si farshaxan oo aada u qurux badan oo birtu ay isku soo noqnoqonayso ayuu u sameysan yahay gorgorka miisaanka labada kafadood gacmaha haysa salaamaya bal hawshan intee leeg bay kugu qaadatay may ku jiraan fikrado alaab wax dibadda ka yimi mise alaabtan gebigeeda iyo birahan aad samaysayba waa dalka gudihiisa maya walaal maya alaabtani waa waddanka gudahooda wax yaala un weeyaan wax dibaddana looga keenay ma jiraan inkastoo dibadda laga keeno birtan laakiin waddankeena taala birtii laakiin wax horuu samaysnaa maaha waa wax aan gacanteeda ku laalaaday oon ku sameeyey oon ku xardhay farshaxan ahaan imika shaqadani waa laba shaqo waa laba farsamo isku jirta midi waa qaybta artiska midi waa qaybta artiska waa farshaxan midina waxa weeye idina waxa weeyaan qaybtii birta saad u taqaanidba qaybta birta farsamada birta iyo farsamadii artiska oo isku jira weeyaan waa laba farsamo oo la isku daray maaha hal farsamo marka waa ilaahay xamdigi ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inkastoo aan jeclahay waliba wax ka waaweynna inaan soo saaro ama aan madaxayga ka keeno faadow inaad samayso astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tacab badani uu ka muuqdo dadka daawanayaana ay wada garowsan yihiin halkeed ku samaysay waqti intee le'eg bayse kugu qaadatay wallahi horta waqti badanna igumay qaadan alxamdulillaah waxaana ku sameeyey anigu shaqaalaan ahay maadaama shaqaala ahay ma horta warshad ama geerish ma lihi aan wax ku sameeyo maalinba meel baan ku sameyn jiray iyadoo maalinba meeshii aan u shaqo tago layga yeedhan ka shaqaynayo baan u qaadan jiray ma fahantay
maanta kale aniga meel ku sameeyay shaqadaas markay iga dhamaatay meel kale la iga yeero iyadana waan sidani waan si qaadanay iyadu qabi ah si shaqadaana aan uga shaqeysto de qutal daruurigeega aan uga rito iyadana aan marba wixii aan kabi karayo maalinba wixii aan kabi karayo aan kabo soomaad garan laakiin hadii aan material u helo waqtina aan u helo laga yaabo 4 cisho 5 cisho ka yar inaan ku dhameystiran ku sameeyo soomaad garan marka alxamdulillaah taasna waxa igu kaliftay yani dhaqaale yari iyo cid garab taagan oo aan jirin marka dhiirigelin naftaydan dhiirigeliyay naftaydan aad u dhiirigeliyay si aan uga gungaado natiijadayda ama fikirkayga waana ka gungaaday alxamdulillaah waxaanan hubaa wax ka weyna haddii aan isku dayo ama aan isku dhiirigeliyo inaan soo saari doono madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa ku qaabilay oo xafiiskiisa kugu qaabilay waxa ugu badan ee qof bini'aadmiya la siiya waa in la dhiirigeliyo oo la yidhaa wax wanaagsan baad qabatay halkaa ka sii wad ballanqaado kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo dhiirigelintan ku saabsan ma ka heshay kolley waan ka filayaa kolley waxaan ka filayaa mar haddii madaxweynaha aan kulannay oo aan bahasha aan sameeyey uu arkay uu iqaabilay weliba aad buu mahadsan yahay wixii kale baahideyda ah ama aan wax ku soo saari lahaa ama materiyal ah ama qalab ah kolley dowladdeydu inaan iqadinin baan ogahay dhiirigelinta iyo maalgelinta ba inaan ka heli doono insha allah wixii aan wax ku samayn lahaa ama aan dowladda ugu samayn lahaa ama aan shacabka ugu samayn lahaaba insha allah farsamadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ku horumaraan bulshooyinka adduunkan ku dhaqan dal kasta farsamayaqaanadoodu horumar bay gaadhsiiyaan qaar baa diyaarada sameeya qaar baa gawaadhi sameeya qaar baa makaaniga oo biraha ka sameeya maraakiib gaadiid badan oo la isticmaalo iyo welibana awood badan oo tiknolojiyad iyo mid qalab ay noqoto bal ka waran hankaaga ku aadan inaad wax ka waaweyn calaamadan qaranka aad samaysay aad qarankaaga u samayso iyo shacbiga reer soomaaliland wax aad ka filayso insha allah waxaan ka filayaa wallaahi shacabka dowladda cid walba oo somalilander ah oo maanta waddanka u dhalatay aad iyo aad waxaan ka filayaa inay igu garab istaagaan ama igu dhiirigeliyaan matii kuugu horreysayba ee calaamadan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland aad samayso mise waxaa jiray qalabo badan oo aad hore u ikhtiraaqday oo taabagal noqday wallaahi tan iguma horeyso fikirkay igu horreeyey aan dowlad u shaqeeyo ama aan dowlad meel ay leedahay aan wax uga qabto kow waxaa horeysay ugu horreysay bankiga soomaaliland albaabadii iminka waa laga bedelay waddankaanoo ka maqan baa laga bedelay albaabadaasi hindisahoodii u horreeyey b s l inay isdhex gasho saddexdaa xaraf oo ay b s l bankiga soomaaliland inay noqdaan ninkii soo qoray baan ahaa ee soo sawiray kadibna ka shaqeeyey nasiib baan u yeeshay inaan weliba ka shaqeeyo aan ku rakibo bankiga saddexdaa albaab xarfahaasna aniga hindisay in ay isdhex galaan oy mid keliya noqdaan marka la kala furana ay midba gooni u akhrisanto ayaa fikraddaana anaa keenay oo sameeyey waxaa kale oo aan sameeyey astaanta goodirka alxamdulilah wasaaradda gaadiidka ee ciidanka booliska iyo sanqadhi allah unaxariste sanqadhi dubad taliya hore ciidamada booliska soomaaliland ayaan u sameeyey miiskiisay taallay iyadoo goodir ah oo macal astaantii goodirka ee ciidanka booliiska ah iyo qaybta gaadiidkana waan u sameeyey xafiiska gaadiidkana way taallaa labaa yaalla oo halkaa halka aan kala geeyey alxamdulilah iminkana waxaan damacsanahay ama aan jeclahay dowladda inaan la sii shaqeeyo iyagana waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan oo wixii baahiya ay iga baahi tiraan insha allah baadow dadkayna daawanaya ee la socda warbixintani waxaa isweydiinayaan fuad halku ku bartay aqoontan uu ku ikhtiraaqay alaabahan kala duwan ee uu sameeyey ee ay ugu mudan tahay astaanta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland halku wax ku soo bartay taas isir iyo fasal baan u leenahay oo waayo awow ilaa ka awow birtaasaanu aad uga shaqaynaa awow ilaa ka awow walaaladay baa ku shaqeeya aabahay baa ku shaqayn jiray yacni farsamooyinkan xataa ay farshaxanku la socdo inta badan waxaan ka faa'iidaystaa aabahay farshaxanka wuxuu ahaa nin balaynista ah balaynkana sameeya birtana ka shaqeeya oo farsamayaqaan ah farsamo aad dhaxashay haa aan war dhaxal soo maad garan awow ilaa ka awowna saas ubaa dee ay uga shaqayn jireen
ولا الله يبقى كل شقيستا أباها يبقى كده حلي الحمد لله قبنا إنجنير بوكها أو بلان كيسا سمي سنتري حنقرضه كله وحيا أباها وينه كله صمت قرا إنجنير هانو شقين تري قعدت لو كشقين تري برتا وكشقين تري فرشح كلو كشقين تري الحمد لله madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhiri gelinaya wax soo saarka iyo fikradaha suuban ee lagu horumarinayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa xafiiskiisa ku qaabilay Fuad Cabdiraxmaan Diiriye oo aan ninka alifay astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo bir ka sameysan xarfo kala duwan ku qoran aadna u qurux badan taasoo dhiri gelin u noqonaysa shakhsi kasta oo reer Soomaaliland oo la yimaada fikrad suuban oo qarankiisa lagu horumarinayo فاد عبد الرحمن ديري عاد بانك هاجم هانا قلنا وقت كاجا قال جا قول بانك كورة شيء نيجي هرمر بدن قرن كاجا أبال قشة إلهي بكا أبال سين دونا